waxaa maanta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya uu ku dhawaaqay gudiga gurmadka fatahaadda wabiga Shabeelle gudigaas oo ka koobnaa qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa halkaasii ku akhriyay wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada maamulka koonfur galbeed ugaas Xasan Cabdi Maxamed Nabarku Abdirahmaan Ibrahim Aadan Sette wasiirka wasaaradda maaliyadda gudoomiyaha gudiga lambar labo Maxamed Madoob Nuunu wasiirka arrimaha gudaha gudoomiyaha xigeenka lambar saddex binti Ibrahim Cali wasaaradda gargaarka xogeynta gudiga lambar afar Sheikh Xasan Ibrahim Lubbuur wasaaradda garsoorka xubin lambar shan Xasan Xuseen Maxamed wasaaradda amniga xubin lambar lix Ibrahim Aadan Cali Najax wasiir dowlaha madaxtooyada xubin lambar toddoba Cabdullaahi Aadan Axmed Balaag wasaaradda gaadiidka xubin lambar siddeed Xasan Cabdi Maxamed wasiirka wasaaradda warfaafinta xubin lambar sagaal Mawliid Xasan Sheekh wasiir dowlaha qorsheynta xubin lambar toban Warsame Maxamed Aqane wasaaradda ganacsiga xubin koob iyo toban Isaaq Cali Subax wasaaradda caafimaadka xubin laba iyo toban Aadan Xasan Maxamed wasaaradda tamarta iyo biyaha xubin saddex iyo toban Faadumo Maxamed Xasan Faayuum wasiir dowlaha dib u dejinta xubin afar iyo toban Cabdullaahi Maxamed Aadan Farey wasiir dowlaha arrimaha gudaha xubin shan iyo toban Macalin Maxamuud Maxamed wasiir dowlaha bay-ada asna xubin xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed dhinaca kale kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa waxa uu ugu duceeyay xilka loo magacaabay gudiga gurmadka fatahaadda wabiga Shabeelle ilaahaynti inuu hawshaas ku fududeeyo daacadda ay ka noqdaan ummadooda dhibaatada haysata kuwii ka bixinaya noqoto caalamkii dowladda federaalkana waxaan uga fadhidaa annaga waa dadaal inaan cid uga fariisanayno caalamku waxaan ka codsanaynaa inay iyo dowladda federaalka inay si degdeg ah ay gacan loo siiyaan maadaama gudigii maanta aan ku dhawaaqnay dhibaatooyinka jirana insha allah qariib waxaan u gudbinay gudiga ay u soo direen ee heer federaal dhibaatooyinka meelaha ka dhaceenna iyo dhibka kaloon ka cabsaneen way badan yihiin ilaa iyo boqol biyaa fadhiyo ilaa iyo baraag intu dhexaysa biyaha noo fadhiya fatahaadda marka la qaado sidaa darteed magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku waa maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ee Baydhabo ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin iyo culimaadiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasna ay u soo wakiishay in ay soo hindhindheeyaan dhibaatooyinkii ka soo gaaray fatahaadda wabiga Shabeelle maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa halkaasi lagaga wareejiyay warqad ay ku qoran yihiin gudigii loo eegmaday gurmadka fatahaadda wabiga Shabeelle oo magacaabay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV Baydhabo